Soomaalidu waxay tiraahdaa ama la isma diro ama la isma duro halka gudubaynu ka qabanay taladii gobolka baynu isla qaadanay in yaq loo doon faristo ilaahay khair haasi wax fiican bay soo qabteen qodobo fiican bay soo jeediyeen garaadada kalena way ga dambayn doonaan uqaashuna way hadlaysaa wax kale oo meesha ka furan ma jirto waanu taageernay iyaga loo iyaga taladii gobolka loo daba fadhiya wixii ay ummada ugu soo taliyaan baa la qaadanaya war waa hadii aynu doonayno inaynu noolaano way hadii kale waynu iskaraynayna maanta baashu halkaasay maraysaa kala xamaay maraysaa taladaas baanu qaadanay iyaga loo daba fadhiya cid allaaliya ciddii danaynaysa dadka deegaanka ku nool meeshay doonaan baa joogan iyaga lagala xiriiraya walaa garaad jaac ama mar dambe lala soo hadlayn walaa garaad kale aan lala hadlayn walaa oday kale aan lala hadlayn cid allaaliya ciddii danaynaysa ummadan siday doontaba ahaato raggaa guddiga baa lagala xiriiraya wixii ay ummadda u soo jeediyaan baa la qaadanaya go'aankoodana waa qaadan garaad cabdikariinna oo aad garanaysaan garaad maxamuud mashqare inuu maanta booskiisii fadhiyana mar hadduu garaadadii dhulbaahantay ugu soo horreeyey isagana waa mahad celinayna kuwa kalena wayna halkaa yimaadeen waa waxaa la yihi shirku halkan uu ka dhacaya waa in halkan la isugu yimaada wasalaamu calaykum waraxmatullah.